saadiin iyo madax dhaqmeed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jiray oo ay ku qabteen magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen dacwad in badan soo jiitamaysay oo waxba laga qaban waayay waxaanay ka hadleen isla mar ahaantaasna fariin u direen odayaal arintani hore u sheegay inay wax ka qaban doonaan waa kuwa saraadiinta iyo madax dhaqmeedka oo amurtani ka war waxa ka warraday dhacday 2006 bishii koowaad dhacdadaas oo ka dhacday amuud jaamacadda iyo ilmo shide beertooda talaasi markay dhacday xadig u galay cabdiraxmaan shide reer luur baa talada qaatay isku raray reer luurnimadu qolkaa dee inay midla dhashaa fiican laakiin maaha inaysan la noqoto dee reer luurnimadu waa abtirsiin waa lagama maarmaan faa'iidadeeda in la wada helaa fiicantii reer luur markuu talada isku raray waanu u daynay guddi baa gashay 2012 guddigaasi reer luur isku buuxay ahayd taladii way qaadatay jaamacaddu way ka qaadatay annagana way naga qaadatay afar qodob baanu ku heshiinay afartii qodob baanu ku heshiinay noota ayaanu kala qoranay saxiix baanu qaadanay kalsoonaanu siinay kadibna halkii weli wax jawaaba kama haynatay meelay dhigeen meelay ku dambeeyeen wari waxaa lagaba hayno guddidii gashay reer luurna halkeedii kamay soo qaadatay meel alle meel jiraana wari waxaa lumahayno soomaalida iyo annaga intaba ha ka qanciyaan taladii halkay dhigeentay ilaa dhammaystiraa bannaan waxaan leenahay walaalahayo halkay dhigeen taladii iyo halkay taal sii jawaab ha ka bixiyaan dadka ha u sheegaan reer nuurka iyo annagaba waxaan iminkana leahay war guddidiyey laba halkii aad ka soo qaadateen waxa la igu rabay idinkooshana maxamed daahir ku jiro inaad maxkamadda ka soo qaadateen oo tiraayeen maxkamaddu hana sugto sugiddii halkay maraysaa waa intii sannad bay maraysaa intii laydin sugay war kiiska ama maxkamadda isaga celiya halkii aad ka xidhanay markii horeba ku jirtay ama sida u dhaqsaa badan leh arrinkaa waxuga qabta haddaad sidaa yeeli weydaan annagoo uqaasha reer nuura iyo suldaamada waan idin haysana annagaa golaha idin keenayn halka ay wax idinka hortaan idinkaa sheegi doona anigu hal qodob baan ka hadlayaa waxaynu nahay laba reer nuur waxaay u eg tahay in reer maxamuud nuur idinka nasibsan yahay marka aan labada reer nuur leahay sababtoo ah ninka cabdiraxmaan shide ee beeraha idinku dhexle dee annagaba kuwa nagu dhexlihi way jiraan laakiin ma nidhaahno dee reer faarax nuur u taga ma nidhaahno laakiin idinku waxaa tidhahdeen dee muuse xasan tag baa tidhaahdeen waar mid baan idin daad reer faarax nuurtiin mid baan idin xusuusinayaa ninkan cabdiraxmaan shide adeerkii waa ninkii ka soo bilaabay badda gabayga ee berigii aadan yunis laysyar qur-aan qoriyey badda ka soo bilaabay gabayga ee kolkuu sheekh nuur marayo ku soo gabagabeeyey aabbahay mamaantaa la bareeray oo beri xaamid la laayey nimankii baxsanaya beri xaamid la laayey aabbahay fadmadaa facow sida fooraha roobka waar miyaan la ifilahayn waxaan leeyahay haddii aan faarax nuurtiin abaalkaa noobeydaan cihin waa nuux kadiye tv-ga caalamiga star magaalada Boorama.